komishanka doorashooyinka Soomaaliland oo maanta warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa waxay shaaca ka qaaday inuu dib u dhac ku imanayo waqtigii loo qorsheeyay inay dalka ka dhacaan doorashooyinka, taasi oo waqti kooban ka hadhay. Guddoomiyaha komishanka qaranka Soomaaliland Cabdiqaadir Iimaan Warsame oo warbaahinta kula hadlay xarunta komishanka ee magaalada Hargeysa ayaa sheegay in warqadda dib u dhaca doorashooyinka waqtigii loo qorsheeyay uu gudbiyay madaxweynaha Soomaaliland. Sida aad la socotaan, qodobka sagaalaad ee xeer nambar 22/2001 ayaa komishanka doorashooyinka qaranka ku waajibinaya in markay 120 maalmood ka harsan tahay maalintii loo cayimay ama loo asteeyay doorashada inuu ka hadlo komishanku. Xeerkaasaa waajibaad kaga dhigaya. Haddaba markaanu aragnay in xeerka doorashada qaranka ee lagu geli lahaa doorashooyinka golaha deegaanka iyo golaha wakiilada aanay weli diyaar ahayn oo xeerkii hor yaalla golihii wakiilada, laba, dib u furistii diiwaangelinta codbixiyaasha oo aan weli qabsoobin muranadii taagnaa daraaddood, saddex, sidoo uu dhigayo qodobka sagaalaad ee xeer nambar 22/2001 oo komishanka ku waajibinaya inuu cayimo waqtigay qabsoomayso doorashadu 120 maalmood ka hor maalinta doorashada loo asteeyey, afar, isla markaana uu arkay duruufaha farsamo, sharci, siyaasadeed ee ku gadaaman qabsoomidda iyo geeddi-socodka doorashooyinka golaha wakiilada iyo golayaasha deegaanka. Sidaa daraaddeed, komishanka doorashooyinka qaranku wuxuu caddaynayaa in doorashadii golayaasha deegaanka iyo wakiiladu ee uu qorsheeyey in la qabto 12 December ama uu qorsheysnayd in la qabto 12 December 2019 oo ah bil ka hor dhammaadka muddo xileedka golaha wakiilada ee markaa fadhiya, aanay farsamo ahaan iyo sharci ahaanba, aan ku celiyo farsamo ahaan iyo sharci ahaanba qabsoobi karayn. Waraaqdii waan u qornay oo qodobka waxa ku jira in madaxweynuhuna uu aanu gaadhsiino waraaqda uu isaguna ku jawaabo dekreto muddo ku dhan 15 cisho. Waraaqdaasuna way naga baxday, madaxtooyada way u tagtay. Idinkana waxaan idinka doonaynaa inaad gaadhsiisaan dadweynaha. Dhinaca kale, guddoomiyaha guddiga doorashooyinka qaranka Soomaaliland Cabdiqaadir Iimaan Warsame waxa uu si adag uga jawaabay eedeymo kala duwan oo guddiga doorashooyinka Soomaaliland uga yimanayay asxaabta mucaaradka iyo sidoo kale ururada bulshada tan iyo wixii ka dambeeyey doorashadii ay qabteen sanadkii 2017 ee lagu doortay madaxweynaha Soomaaliland xilligani. Waxaanu yidhi iyo stakeholderska dadkanu komishankanu u shaqaynaya hay-addanu, hay-addan jirta ee adbaanta hortaagantii waxay ku shaqaysaa waa sharci, wixii sharciga baalmarsan marna ma aqbasho. Eedihii komishanka doorashooyinka qaranka loo soo jeediyey dhammaantood iyo xeerarka doorashada laga dacwooday, komishanku wuxuu muujinayay intaaba dulqaad iyo inuu qarankan u tudho oo shaqadan xasaasiga u hayo uu ku ilaaliyo halkeeda oo sharciga ku ilaaliyo. Waxaanan eedahaas caddaynaynaa inay dhammaantood baal marsanaayeen xeerkii maxayday doorashada iyo habraacyadii kala seexdeen komishanka iyo saddexda xisbi qaran. Haddaba cidda maxayday waqtiga badan iskaga lumisay komishanka doorashooyinka ee arrimaha meherad ka dhigtay, waxaa maanta muhiim u ah inay ka shaqeeyaan fulinta heshiiskii saddexda xisbi qaran iyo taneeyayaasha caalamiga ah dhex maray. Ugu dambeyn, guddoomiyaha guddiga doorashooyinka qaranka Soomaaliland waxa uu ka jawaabay su-aal warbaahintu wax ka weydiisay inay baneynayaan kuraasta guddiga doorashooyinka qaranka maadaama ay ku guuldareysteen qabashada doorashooyinka. Waxaan u sheegay inaanay samaynaynin baneyntaasi isla markaana ay ka tagayaan keliyata markuu waqtiga uu ka dhammaado. Sharci may ahayn inaanu ka tagno annagoo shaqo qabannay, annagoo aan dembi nalagu hayn, annagoo aan brosijirkii la soo marin. Haddana waxaanu ka tegaynaa marka waqtigaygu naga.
هذا كان جدّي كدورشين كقرن كسومالي لا يعني ما تخش عيان إن أنا دعين الوقت كلو قرشين دورشين كدورشين كقرياش وكيلات يديكان كأي كسب بيكم بيحل الأوان أصحاب السياسة السومالي أنا كلا شاحذن هشيز كا أمورك تجنا قبس ميدا دورشين كقرياش وكيلات يديكان كا عبد الرحمن عرب داود تلفزيون كوريال هرجيس.